kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida aan ku soo gudbinno arrimaha soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. barnaamijkeenan qaybtan waa qaybta afraad warbixinada militariga turkiga iyo ku-xigeenadiisa iyo doorka ay ku ciyaaro siyaasaddiisa, maleeshaadka degaalyahanada u tababara turkiga, iyo sida ay waxtarka ugu leeyihiin siyaasadda dalka turkiga. waxaana ka sii anbaqaadi doonaa qaybtani doorka degaalyahanada Syria ay ku yeesheen dagaalada gobolka ee dalka turkiga ay ku guuleystay, doorka ay ka ciyaartay shirkadda Saadaad oo tababaray istaraatiijiyadda qaranka ee turkiga ayaa muuqatay howlgalkii Kaashaan ee sannadkii 2017-kii. howlgalku wuxuu calaamadiyey adeegsiga turkiga ee degaalyahanada dalka Syria. aasaasaha shirkadda qandaraaska militariga ee Saadaad, Tan Rivedi, ayaa December 14-kii 2015-kii waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ismaamul laga dhiso xuduudda ay wadaagaan Syria iyo dalka turkiga, gaar ahaan sunniyiin carab ah. Tan Rivedi ayaa yidhi, waxaan u baahannahay in aan soo bandhigno shuruudeena gobol turkis ah gobolka kurdiyiinta, waa in aan midaynaa, waana inaan dhignaa dowlad sunniyiin ah oo caraba inta u dhaxaysa Suuriya iyo dalka turkiga. isbeddelkan weyn ayaa sababay in aas-aas ay noqoto turkigu inuu sameeyo kooxaha dalka Syria, iyadoo la adeegsanayo dagaalyahanada Suuriya oo ay ugu xoog badan yihiin kooxda loo soo gaabiyo NLF iyo kooxda SNA inay yihiin ciidanka lugta ee aas-aaska u ah turkiga. kadibna turkigu waxay qaatay saddex howlgal oo waaweyn. cadeymo ayaa soo baxay oo muujinaya in taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee turkiga oo ka soo horjeeday qorshaha madaxweynaha turkiga ee ah in la xadeeyo aagga ismaamulka Syria. kadib waxaa dhacay afkambigii la isku dayay bishii July 2016-kii. madaxweynaha turkigu wuxuu qaaday tallaabo nadiifina saraakiil badan oo ka soo horjeeday duulaanka ballaadhan ee lagu qaaday Suuriya. qorista tababarada iyo aas-aasidda ciidan aad u tiro badan oo gacanta ku haya ciidamada Suuriya oo ay maamusho turkigu ayaa suurageliyey in Ankara fuliso saddex howlgal oo ballaadhan Suuriya. howlgalladaasi oo lagu kala magacaabay Kaashaan sannadkii 2016-kii, laanta Oleva 2018-kii, iyo guga nabadda sannadkii 2019-kii. marka Suuriya waxa ahayd tusaalihii ugu horreeyey ee dagaalka wakiilada ee cusub ee turkiga, iyadoo la adeegsanayo xogaga calooshada oo shaqaystayaasha maxalliga ah ee lagu shaqaaleeyey, iyadoo la adeegsanayo hay-adda Saadaad. xoogan maleeshiyaadka ayaa markaa laga shaqaaleysiiyey Liibiya si halkaasi ay uga sii wadaan himilooyinka siyaasadeed ee arrimaha dabadda ee turkiga, iyo inay soo baxday muhiimadda juqraafi ahaaneed adeegsiga dalka turkiga ee wakiilada marka loo eego sida tooska ah ee ciidamada loo geyn karo dalalka ka baxsan Suuriya. faragelinta turkiga ee Liibiya ayaa loo maray si la mid ah hay-adda Saadaad iyo wakiilada Suuriya. turkigu wuxuu si dhow ula safnaa xukuumadda heshiiska qaran oo fadhigeedu ahaa Tripoli. adeegsiga wakiiladu waxay ka soo muuqdeen bogagga mucaaradka ee Syria dagaalyahanada Suuriya ee turkiga u geeyey Liibiya si ay u difaacaan danaha GNA ee ka dhanaa Khalifa Haftar. turkiga ayaa beeniyey wararkaas. intaa kadibna waxaa la soo saaray cadeymo badan oo muujinaya dejinta iyo soo bandhigidda faahfaahinta. sannadkii 2013-kii, Saadaad lafteeda ayaa heshiis la gashay dowladda heshiiska qaran ee GNA. qaab dhismeedka heshiiska Saadaad waxaa ka go'an inuu dhiso xarun sport military iyo qaab dhismeedka dayactirka gawaarida gaashaaman ee Liibiya. qoritaanka halgamayaasha dalka Suuriya ka socda ee Liibiya waxaa fuliyey kooxda SNA ee Suuriya oo wakiil u ahay Turkiga inay ka qorto xadka Syria, sida shaaciyeen xogaha militariga ee ay soo ururiyeen Israa'iil iyo Yemenadka Carabta. qoritaankana waxay ka dhacday Turkiga saddex aag oo uu xukumayay Suuriya, oo ay weheliyaan qaxoontiga dalka Suuriya oo colaad weyn u qabay kaliya taliyaha dalka Suuriya Bashar al-Assad. waxaana la sheegay in kuwa dagaalamay karaa ay galeen safafka lagu qorayo ee qaxoontiga Suuriya ee ku sugnaa Turkiga si ay uga mid noqdaan dagaalyahanada ay adeegsato Turkigu. goor dambe saraakiisha sare ee Turkiga ayaa xaqiijiyey jiritaanka
dagaalyahanada XDS ee Liibiya 21 February 2020. Warbixin uu siiyey wariyaasha madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu caddeeyey in kooxaha Suuriya oo ka tirsan SNA ay ka howlgalayaan Liibiya. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Smer ee Turkiga bishii February 22, 2020, Erdogan wuxuu markaa xaqiijiyey joogitaanka shaqaalaha XDS ee ka socda Suuriya ee ku sugan Liibiya. Sida laga soo xigtay ilaha mucaaradka ee Suuriya, wasaaradda difaaca Turkiga ayaa si toos ah qandaraas ula qaadatay shirkadda Saadaad iyo shirkado dheeri ah oo ay ka mid yihiin Abnaul Umma si ay u maareeyaan quritaanka dagaalyahanada XDS, waxayna mas-uul ka ahaayeen sidoo kale diyaarinta dukumeentiyada rasmiga ah ee fasaxaya inay galaan Turkiga ama ka baxaan si sharci ah si ay ugu sii gudbaan Liibiya. Ciidamada SNA ee Turkigu tababaray ee xadka Suuriya ayaa warbaahinta Suuriya soo xigteen in dagaalyahanadani la geeyey hotel ku yaalla Turkiga ilaa laga siinayo aqoonsiga Turkiga, waxayna Turkiga ka baxeen iyagoo wata aqoonsiyo sharciga Turkiga ma ahayn aqoonsiga Suuriya. Qaarkood waxaa lagu wareejiyey diyaarado dagaal Liibiya, halka qaar kalena lagu geeyey markab dagaal, siday warbixinadu sheegeen. Ballanqaadyada ah in mushaar loo siin doono 3,000 bishii, laakiin kaliya waxay xaqiijiyeen sirdoonku inay jirtay in mushaar loo siinayay lacag dhan 1,200 shaqsiyaadkiiba. Liibiya lafteeda, shirkadda qandaraaska military ee Turkiga ee Saadaad ayaa si dhow ula shaqeynaysay Fosi Bukatif oo ah Falastiini horeyna u ahaa taliyihii shuhadada dagaalyahanada la dagaalamayay Qadaafi. Saadaad oo ay weheliyaan Bukatif ayaa mas-uul ka ahaa soo daad guraynta dagaalyahanada Suuriya iyadoo lala kaashanayo ciidanka Tripoli. Tirada dagaalyahanada Suuriya ee la geeyey Liibiya, sida lagu sheegay warbixinta taliska ciidamada Mareykanka AFRICOM bishii August 8, 2020, waxaa jiray ku dhowaad 5,000 oo Suuriyaan ah oo ka dhinac dagaalamayay JNA. Warbixinta sida laga soo xigtay bishii June ayaa xustay in Siriyaanka u dagaalamaya JNA ay mushaar siiyaan oo ay kormeeraan 12 tababarayaal military oo ka socda shirkadaha Turkiga ee la yidhaahdo Saadaad. Dagaalyahanada Suuriya ayaa door muhiima ka ciyaaray guusha JNA howlgalka duufaanta oo la bilaabay 25 Maarso 2019, kaas oo loo arkay in JNA iyo xogaga isbahaysiga ay ka saramareen awoodda LNA guud ahaan aagga Tripoli, dibna ugu riixeen bariga iyo inay dib uga qabsadeen magaalooyinka xeebaha ku yaala. Doorka Turkiga ee diyaaradaha baaraqtaar TB2 sidoo kale waxay muhiim u ahaayeen ololahan. Tababarada sare ee dagaalyahanada ka socda Suuriya oo ay weheliyaan diyaaradaha droneska ayaa door muhiima ka ciyaaray burburinta 3 nidaam oo Ruushku u leeyahay ee Batisar S1 oo la geeyey xarumaha ay maamulaan LNA. Guusha dalka Turkigu oo gundhiga u dhigay dalka Liibiya waxay xigtay faragelinta Turkiga ee Nagorno Karabakh iyadoo loo marayo si lamid ah dagaalyahanada Suuriya, siday soo urursay xogaha diblomaasiyadda ee Israa'iil iyo Imaaraadku. Turkigu wuxuu si xoogan u taageeray go'aanka Azerbaijan bishii September 2020, olole military oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo Azerbaijan dhulka Armeniya ay ka qabsatay ee Nagorno Karabakh. Caddayntu waxay si dhaqso leh u bilaabatay inay ururiso ciidanka militariga ee dagaalyahanada Suuriya. Sida hore u dhacday Liibiya, qaybaha iyo aaladaha istaraatiijiyadeed ayaa ahaa kuwa wax dhal ah. Mar labaad, diidmada rasmiga ah ayaa ka yimid Ankara iyo Baku oo diiday in dagaalyahanada ka socda Suuriya la geeyey Nagorno Karabakh. Mar labaad, dagaalyahanada Suuriya waxaa qortay SNA iyaga oo kaashanaya shirkadda Saadaad. Jabhada dagaalyahanada ka socda Suuriya ayaa Turkigu u soo bandhigay khidmad 1,500 shaqsigiiba si loogu ogolaado inay ka shaqeeyaan. Mar labaad, waxay ahaayeen 3 ilaa 2 bilood. Xarumihii ugu waaweynaa ee shaqaalaysiintuna waxay ahaayeen magaalooyinka Afrin, Albab, Ra'is al Ayn iyo Tal Abyad, halka oo siday soo bandhigeen xogaha militarigu looga qaaday diyaaradaha ee 400 ee u kireysnaa shirkadda gaarka loo leeyahay ee qandaraaska militariga ee Turkiga ee Saadaad, halkaas oo ay uga sii gudbeen Baku, Azerbaijan.
si kastoo ku dhacday Turkigu wuxuu ku guuleystay in uu ka gacan sareeyo Armenia, balse labada xaaladood Liibiya iyo Azerbaijan doorka shirkadda Sadat wuxuu ahaa mid muhiim u ah abaabulka qorista iyo daabulidda xogaga militariga ee dalka Suuriya. Turkiga iyo Qatar waxay ku hawlanaayeen iskaashiga istaraatiijiga ah ee ku salaysan jihooyinka guud ee lagu taageerayo Islaamka Sunniga ah iyo cadowga la wadaago. Ciidankii ugu horreeyey ee Turkigu waxay gaadheen Qatar dhammaadkii 2015 iyadoo la tixraacayo heshiiska iskaashiga militariga ee ay saxiixdeen 2014. Iskaashiga ayaa si aada u kordhay tan iyo markii khilaafka u dhexeeyey Qatar iyo dhinacyada go'doomiyey 2017. Dhowr booqashooyin heer sare ah ayay dhinacyadu isweydaarsadeen. Bishii December 2015 waxaa lagu dhawaaqay qorshaha lagu dhisayo saldhigga Turkiga ee dalka Qatar oo ah xarunta ugu horreysay ee militariga Turkiga uu ku yeesho khaliijka. Bishii Maarso 2018 ayaa la saxeexay heshiis lagu dhisayo saldhigga joogtada ah ee ciidamada badda ee Turkiga ee waqooyi Qatar si loogu daro koob tababar. Qatar ayaa saxeexday heshiis ay ku soo iibsanayso diyaaradaha qumaatiga u kaca ee droneska ee Barakhdar TB2, taasi oo si wanaagsan uga shaqeysay dalalka Iraq, Liibiya, Azerbaijan iyo Suuriya oo ay weheliyaan taangiyada PMC oo ah gawaarida dagaalka ee Turkiga oo ay soo saartay shirkadda Azalzal oo ay weheliso in ay hesho Qatar maraakiibta dagaalka ee dhisayso dalka Turkiga. Joogitaanka Turkiga ee Qatar waxay Ankara ka dhigaysaa xidiga ugu muhiimsan ee khaliijka. Warbixinta militariga ee Israa'iil iyo Imaaraadku waxay qirayaan maanta xisbi AKP ee u hoggaamiyo madaxweynaha Turkiga iyo xulufadiisa MHP waxay xukumaan waddanka Turkiga iyadoo aan wax mucaarada oo la taaban karo aysan jirin. Si loo xaqiijiyo booska gudaha, Erdogan wuxuu sii wadaa inuu raaco siyaasad Islaami iyo mowqif cusub ee cismaaniyadii ee siyaasadda Turkiga. Marka laga reebo ku tiirsanaanta taliska TSK ama ciidamada qalabka sida ee militariga Turkiga xuduudaha ka baxsan Turkiga, Erdogan wuxuu adeegsanayaa Grey Wolves oo ay weheliyaan dagaalyahanada shisheeye ee Suuriya inay u adeegaan hamiga Turkiga ee dabadda. Howlaha Turkiga ee Yurub, Siriya, Liibiya ayaa tusaale muuqda u ah wadashaqeynta Sadat iyo ciidanka qaranka ee Suuriya waxay abuurtay xaalad cusub. Turkiga inuu leeyahay barkad ballaadhan aalad siinaysa darajo ku habboon, marka waxaa caddaanaya in Erdogan uu hadda haysto militari gaar ah oo uu adeegsado qalabkan howlaha gudaha iyo dabadda iyadoo aan si rasmi ah loola socon.